وتهي داوديال هلكنا كوسغنا هي وا جيده هوره اي مغالده لاسعانو دي خرطه غوبل كسول او ساكا كدحاي دغالو دخيا مامولكا سومااليلاند iyo waliba sidoo kale ee ciidamada deegaanka waxa garabkayga taa gaashaan la dhexe oo ku magac dheer ee fool hawiye bal taliye waxa diga warbixisa dagaalkan saaka ka dhacay guulaha ka gaadheen iyo ee maxabiista aad ka qabateen iyo halka ay wax marayaan aad baan u salaamayaa saxafada ee saaka sala 4 tabanimo markay hayd ba 4 jeho oo kamid ee jihada bari iyo jihada waqooyi jihada galbeed waxa weerar magaalada kaga soo qaaday ciidamada Soomaali diidka ee sanam ee argagixisada ah argagixisada jirtayaga argagixisa ah ee dagaal xoog la meesha ka dhacay ee had alaanka wali waa dabayaaqadisi waa sii socota ee hadii bidankeeda leeyahay jab weyn baan ugu geysanay gaarigan hadda dabarkayga taagan waa gabadhoodii tiknikada ahayd kuwa qaar waa gubnay kuwa kale waa qabanay ee xabiisna waxaan ku hayna waan soo bandhigana insha Allah ilaahay idinkii waxaan u sheegayaa ee nimanka saxafada ka hadlayay ee maleeshiyaadka ee SNM-ta horjoogayaasha waa ee argagixisada dagaalka ragga hoggaaminaya kooban ka anaa la dagaalamaya insha Allah waxaan sarkaalka tirsan ciidamada Soomaaliya وثري سليق الحاد عبد الرشيد احمد دورفور هوي ما ترى انا هو قايميني كان بقاديد كي ندبت هاكا هاد يرسو شعب الدين هو التاس وهذا الشيء ده معنوم علينا يا كونا ونقومني ان شاء الله الهي ذكي وانا سعانا يا دقالكو يا كان سو ويراري وانا اللي قلت شبيي وحانا سو بندقين بردولو الله ذني وحانا ذركتين وقريوه دي ويبين وي وحكا شيرا مشيرا قري بردولو الله لكي قبسة دي مشيرو يا قارك باشو قاديد كودي وي وحي داد كودة كوما ويلين يعني يسكر عيد كودة وحكا شيرا مشيرا ميت كودة ماشي بقوماني هاي وحان لا هاي إلهي حتى تقدد الإسلام أسيغن الصانعي الإسلام يوجد كمان مغطائي إنت قوري قورتاي إنت كغاتا إنا ما ضيرا كسو أصغر دي مريع عرصة كسو رسين ماشا إذا ما ضيرا سيو حالي يقول قول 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 يا قول قول يا قول قول شوية رويتا وسي دواتان عويان ساكا إنت تاريخ تايستي طبانكي بيشا ولكن هناك اشخاص يمكنهم ان haddaan tan imko kuwa soo qabto aan ilaahdo waa islaam iyo islaam noqonayaan waxa weeyaan dad nolol oo naga midana cid kale ka dhigmayno anaga sidayada waan u dhimanaa dhimashadana uma naqaano dhib wax bilaayaaba qofkii uu ilaahay u qorana wuu dhintaa laakiin wax qorsho noogu jira ma cid nool naga qabsado waxaan ku haynaa saraakiil aanu la hadalsiin doono oo ahaa guutada sideedaad oo ahaa ciidanka ninka la yiraahdo Ismaaciil Cali Khayre ciidankiisa way joogaan waanu haynaa gacantaan ku haynaa qof maxbuus iyo qof meeda midna sawirkiisa xun u sheegmayo wuu daadsanaa meydkooda dadkii dulmiga ku soconayay la soo qalday gaadiidka aanu ku hayno kan baa kamid ah waxaa kamid ah gaariga beebaha ay adarkaysteen tirsan baa kamid ah Faisal Cali Bootan wuxuu ku faanayaa gaari oo boroon oo god ku dhacay oo ciidamada ay leeyihiin gaari buu halku dhacayna dee intan ka faraxa badan inay u muuqato faa loo baahan yahay kuwii la qabsaday xabadu iyadoo ku dhacaysa aan bool ku dhicin la qabsaday ragga dhalinyarada ah ee xaqudirka ah xitaa aan ahayn ciidamo hore ay qabsadeen waa kuwan saaran ay ku muuqdaan kuwii macawsaha watay qabsaday kuwan weeyaan inuu muuqdo weeyaan waxaanu leenahay hawshu way soconaysaa inta ay halkaa fadhiyaan ciidanka islaam nin shitay hotel nin shidanaya ama muqaaxi ka doonta dhaho hadduu iligta ka dayn waayo saamaan xaluhu uma turo haddii uu xukuumadda ururka muuse biixi ciddan uu keenay hadduu isagu u turweydo cidduu isu turi mayso nabadan uu ka hadlayay umar badhan u dhigayay marna madfaca soo riday marna u leh haddana aan kula hadlayno waxaan ku sugannahay
deegaamadii hore aanu deganeen iyo kuwa kamid ah taas ku muuqata waahanti biya ay saddex bilood saarayeen ay ka jareen xeelka biis ay ka jareen wad aragtaa ciidanka haysta een in dadka moralka loo dhiso oo been loo sheego faana loo baahna waxaan leenahay Faisal Cabdibootaano anigu saako dhan intii ciidankayga jimhada uu dagaalamaysay xabad maridin adiga uun baan ku eegay horena waan u balanay binaantaadana ma arag xaq hore kale baan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim een saxaafada Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa waxaan ugu mahadcelinaynaa shaqadii adkayd ee intii uu kalfadhigan xirmay maanta uu socday ay qabteen ee umada u tabinayeen iyo sida adag ay ugu shaqeeyaan ee waad ku amaanantihiin waajib inuu wada saaran weeyo oo nin walba dhinac uu maaragtay hawsha qaranka ka hayo inuu maaragtay ka xijiyo oo awoodiisa isugu geeyo loo baahan yahay een maanta waxay noo xidmay kalfadhigii baarlamaanka fasaxba baarlamaanadu galeen sida gudoomiyuhu sheegayba ama ay tahayba xildhibaanada wax la sugayaa in degan doorashooyinkoodii ay booqdaan oo tagaan oo dadkoodii xaaladooda ka warhayaan anigu iyo xildhibaan Cali oo ila fadhiya iyo xildhibaano kaleba waxaan aad ugu xunnahay in degan doorashadayadii oo dabcan gobolka Sool Togdheer Sanaag degan doorashadayada degmooyinkeygii in meelo kamid ay mushkilad ka jirto dhibaato ay ka jirto gaar ahaan magaaladii Laascaanood oo ah magaalada madaxda gobolka Sool waxaan ka xunnahay xaaladaasi inay daba dheeratay dad Soomaaliyeed oo dhinac walba kugu dhimay oo ka dhimay ah oo labada dhinacba anaga dadkiigii ay yihiin in ay ku dhimanayaan wali ilaa haddana aanay muuqanin xikmad arintaas lagu xaliyay oo wax looga qabtay waxaan ka xunnahay magaaladaas oo ahayd magaalo barakeysan oo degan oo aan waligeed qax ka dhicin intii magaalooyinka Soomaaliyeed laga qaxayay ee ay dagaalada sokooye ka dhacayeen ee haddii ay la ku ruuyo inta ay ka tirsan tahay iyo inta ku agdhowba ay qax ka dhacayaan waligeed laga qaxin maanta in laga qaxay waxaan ka xunnahay in dhalinyaradii wax baranaysay ee jaamacadaha gelayay ee la doonayay in dalka Soomaaliyeed iyo dalalka gobolka iyo guud ahaan dunidaba ay wax ka bedelaan wax ku soo biiriyaan in maanta ay qaxeen qaarkoodna ay haddii la ku ruuyay iyo waliba dumar iyo rag bay isugu jiraan ay qoryo dhabarka ku qaateen oo ay dagaalamayaan cidda ay la dagaalamayaan ay ciddoodii uun tahay oo cid ka fog aanay ahayn waxaan ka xunnahay in duqeydii iyo dadkii wax garadka ahaa iyo culimadii iyo waayeelkii iyo haweenkii magaaladooda ee joogay ee ku noolaa ee ku cibaadaysanayay iyaguna inay qaxeen waxaan ka xunnahay weli arintaas in aan xal laga gaarin oo haddii Ilaahay ka dhigo aan arintaasi la soo afjarin oo aan la xakamaynin xaaladda sii xumaanaysa iyo dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhimanaysa dhinac walba is ah waxaan ku baaqaynaa annagu ah xildhibaanadii deegaanada ka soo jeeday qaar ka mid ah waxaan ku baaqaynaa in arintaasi hadda way gaadhay waqti laga garowsado in la joojiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed ee isku dhimanaya isku dhamaanaya arinta in la xakameeyaan ku baaqaynaa waxaan ku baaqaynaa in annagu xildhibaan aanan nolo ogolaado inaan xalka qayb ka noqono oo arintaas aanu galo oo maadaama hadda aanu golihii ka fasax qaadanay aanu tabliiq nabadeed ku tagno gobolkaas oo nalagu soo dhaweeyo oo aanu wax ka qabanno arintaas xakameynaan ku baaqaynaa waxaan ku baaqaynaa in giraadada gobolka Sool ee ku sugan magaalada Laascaanood arintan ay markan iyagu mas'uuliyad gaar ah isii saaraan maadaama magaalada gudaheeda iyagu ay joogaan waxaan ku baaqaynaa Soomaaliland madaxweynaha iyo cidda la shaqeysaba arintaas in aan marnaba wax uga sii daraya oo sii xumaynaya qowl iyo ficil kay ahaataba inaan lagu kicin oo arinta aan la sii horin in la dejiyo waxaan soo jeedinayaa bishii Ramadaan ee barakeysnayd baa soo dhow waxaan soo jeedinayaa dadkeenu inay cafis iyo haddii alla ku run yahay iyo talo ay la yimaadaan hadda wixii ka dambeeya in laga toobad keeno wixii dunida gobolkaas ka dhacday ee dhiig islaam la daadiyay in laga toobad keeno dunida dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen jihaad niman khawaarija oo dhiiggooda xalaashaday oo maalkooda xalaashaday in duc kale laga furo dagaal kale oo dad sokeeya ay isku dhimanayaan waliba isna jihaad loogu yeeray isagana shay lagu xumaado weeye waxaa loo arkayaa dadkan muddooyinka 15 sano ka badan ay khawaarij haysatay ee la gumaadayay in maanta lagu diginayo oo duc kale dagaal kale oo isna jihaad lagu sheegay laga furay qabaailka meelaha tagaya ee ciidamadooda diraya ee hubkooda diraya
لاس عانود حالة دي بعد رول كوسي دريا أما باسين كوسي دريا وحنو سوتشي دينا إنه كوسو بيران دجال كان صعدا كونفور سوماليا كان صعدا وحوي يا أركيسان من كاسي إن أي ديجي ومدة حلوه دي أي حلاشدين هل كان ديك لكو داتو ولا يرادو ولا تشهادية عدل قوة تشهادية عدل لا تشهادية إيه ميل قوة تشهادية من الله قراني داد كاسي داد وحوي يا عقل قلقا حدا يعني نقدان مدوني إنه داد كينو إنه جهان ما قران مدوني إنه تشهاد مجري إيه وحكو باقي نارنتا إلا دوشيو وحكو باقي أو مر كلام كو باقي كو علينا يا أرنتاس إنه النبات كو حل إنه قراد دادا وحلقة سوقية حكمت وحلقة سوقية حل waxa laga soo geeyay gobolnimadii ay caanka ku ahaayeen iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ay lahaayeen waxa laga soo geeyay taariikhdoodii ay lahaayeen ee gobolkaasi lahaa ee halgankii ay lambar uu kaaninta koobaad kaga jireen in aanay maanta iska xumeynin ayaan ka sugeynaa ee saxaafadda Soomaaliyeed mar labaad ba salaamaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh